muuqaalkan waxaan kugu tusayaa qaabka loo kala qaado muusiga iyo erayada. Waxaan mar kale sahabiyaal, waa mar kale Ismaaciil program. Soo ma qurux badnaan lahayn heesaha iyo codka heesta saaranba in la kala saaro? Tusaale, waxaad aragtay hees wadata muusig, laakiin erayada heestaas ayaad ka heshay. Waan ognahay in muusigu tahay cod shaydaan, sidoo kalena aysan banaaneen. Haddaba soo ma qurux badnaan lahayn in heestaas aad kala jarto muusigadeeda iyo erayada? Tusaal, erayada aad gooni u qaadato, muusigadana aad gooni iskaga dirto. Muuqaalkan waxaan kugu tusayaa qaabka loo kala qaado muusiga iyo erayada. Hees ayaan soo qaadan doonaa, heesta waan kala qaadi doonaa, muusigada ayaan iska tuuri doonaa, keliya erayada ayaan isticmaali doonaa. Erayaduna ma lahaa doonaan muusig. Waan kaa codsanayaaye muuqaalkan si qaldan ha u adeegsan. Haddaba saaxiibyaal, soo dhawaada bal aan ku tusiye. Waa saaxiibyaal, marka koowaad waxaan isku dayi doonaa inaan muusig kala saarno iyo cod nishiida ah sidee u kala saareena. Tusaale, waxaan doonayaa inaan kala qaado nishiidadan awjeedan. Nishiidada aan shidano nishiidadan nishiidadan waxaa u jeednaa in ay wadato muusig. Nishiidadan ayaan muusigka ka jari doonaa si iyada sideeda ah u dhageysano, maadaama hadda aan isla aragnay inay muusig wadato. Maxaan sameynayaa? Si fudud waxaan tegaynaa Play Store-kaaga taleefanka. Play Store taleefankaaga markaad tagto, waxaad la soo degaysaa applicationka loo yaqaano Myosis. In ka badan 1 milyan ayaa degsaday. Asiga soo inaad soo galayso, wax yar sug inta uu kuusoo degayo. Markuu kuusoo dego, taaba qaybtan hoose ee ku qoranta Open. Markii aan soo galno applicationka, ugu horeyn hore waxaa laga bilaabi doonaa in la baro. Keliya Next ayaan taabanaynaa oo qaybta hoose ku taalo. Mar labaad Next ayaan leenahay, kadibna Get Start. Halkan ayuuna keeni doonaa. Waana ku kacsanaa account. Sing in Google ayaan leenahay si Google kena ugu kicino. Kadibna Gmailka ayaa ku dhufo. Markaad Gmailka ku dhufato, account successful created ayuu leeyahay start taabo. Calaamada hoose ee balaasta taabo, laba qaab ayaa wax u soo geli karnaa: inaagu link soo qaadana iyo inaagu faylka sidiisa soo qaadana. Sidoo kalena waxaa laga ogolyahay oo keliya 5 minute, wax ka badan laga yeeli maayo. 5 minute oo keliya laga ogolyahay. File app-ka ayaan tagaynaa, allow ayaan taabanaynaa. Allow markaa taabano, waa kana nishiidadii aan rabnay inaan kala qaadno muusigada iyo nishiidada. Isleyadaan ku dhufanayaaye, kadibna wax yar ayaan sugayaa. Halkan markuu keeno, 2-track separation ayaan ku dhufanayaa. Kadibna qaybta hoose oo submit ayaan ku dhufanayaa. Inta uu ka geynayo 100% ayaad sugaysaa. Aad ayuu u fududyahay runtii applicationka isticmaalkiisa. Boqolkiiba 100 ayuu noo geeyay. Maxaa xiga haddaba? Ila socdo. 100% markuu geeyay, meelaha taaban isaga iswadaya, processing ayaa lagu sameynayaa. Go it de, sug intuu processing ka socdo. Meeshaas sida ujeedo waxaa uga jeedaa inuu socdo processing. Falna sug inta uu processing ka dhammaanayo. Wuxuu qaadan doonaa processing-ka 2 minute ama 3 minute. Weli processing-ka ayaa socda, ha degdegin. Markuu sidaan ku soo saaro, calaamada kore ee closed ah taabo. Closed markaa taabato, waa kana 22 secure. Kan ayaa ku dhufanayaa. Markay ku dhufto, processing-kii dhacay ayaa la isoo deji doonaa. Waxaa marayaa 5 sa u jeedinba processing-kii dhacay uu isoo dejinayaa. Waa sugayaa inta uu soo dejinayo.
أنا كحسوسية استعمالك أبليكيشن كان وحلقة جبها هي إنها هيستو إنترنت هذا وكان ونودمي وحاني ركأي وقتصية إيه لن إسكتاو كذب وحدريميسا أتكا إي موزيك إني ويوضا صعودان مركور أمكو ديري سيبال أوغاتو وحالا صعود موزيك سي موزيك أوغاتر نو كان هوسا إيان سو قابنا يا حدا هذا الشدو وعودك سيسا وح موسيقى مالان كان هوسا او كليا ايا موسيقى قابلسا هادا وحي الفصحو او انشدو بالفيري موسيقى دي ايا لمقليا سيمرك موسيقى او اسكالي جرتو كان ايا حريسا او كليا كان هادا حيرو او اشدو عودك ايا سوهاري كان كوري واكي عودك هاي هادبا وشي كستو سا موسيقى ديس ورابتو كان هوسا ايا اسكا قابينيسا او اه كان موسيقى داه كدبنا اكسبورت ايا تابانيسا اكسبورت مركا تاباتو كدبنا سيف تو الفايس ايا تابانيسا كدبنا وحادورانيسا اوديو ميكس MP4 كدبنا سيف او سيف قرينا يا كدبنا حاليسا دونا نشيدة او بلا موسيقى هادا وين سيف قري ساوسو أركو وحان تغيى تلايفن كيغا قيب تلوية قانا ماي فايلس واكنا ماي فايلس ايان كودو فنايا اوذيو ايان كسي دورانيا اكسنوغ مكسن صاحبيال شغال مكا قابا نيسو عليس فربادن ايان كدح عركي انيغا ابليكيشن كاني هاداد عركت عليس كاس حاليابين او دلقات موجي سابتو عسي ادوح اسميسو اينا هاتو مركا كوباد عليس ادنو مرتا كما حسن تداوشد المقال كان صاحبنا اللوذاك سيغير وفايدستان حكور الجينية قول وعن